يا يا horta waxa la isku amaano waxa ugu wanaagsan waa geela qur-aanka waa lagu sheegay waa la socotaa waxa tiri sidaad u jeednaa daawadayaal waa dadkii reer miyiga oo si weyn iyana sida magaalooyinka looga dabaaldegay doorashada madaxweynaha soomaaliya loogu doortay maxamed cabdullaahi farmaajo iyana dhinacooda damaashaad iyo hambalyo ugu diraya arrintan ayaa noqonaysa mid cajab iyo cajiib iyo weliba la yaab ku ah waa markii ugu horreysa oo soomaaliya guud ahaan miyi iyo magaalo laga dareemo doorashada madaxweyne farmaajo arrintaasina waa mid miisaankeeda gaarka a leh haye batal mar labaad baan ku celinaa heestaji waa ku soo heesta geedaa kugu celinayaa haye فرماتشو كعي إلي إلي وين فضو عري ووالو يونك